دمان كسوق قبل ياشا نوحد كسلام يا سلامة إسلام كا نقفل بمشول يا سلامة سوق قادنا يا سلام كبعدي إن أتبع وفر حسنا يا كسوق قبله شركة دان سمتل يو شركة يبحنا سمان ما شاء الله شركة دي هروح مداوا من لقد ما يستيو طبعا بكسو قرنا أملاينا يا مركب وقوم هذا علينا كهوين أهان أنا كهاد لاي مقع هوين كا إن شركة دام وحنا كرنا وشركة ده هوين كا إن مرة البنا هوين كو عدة اللي ترتون بقول إذا توا وقت هينو إن هذا كهار بروح يقع السمين إن هالن أو بروح أو قبل بدن كوا ذا شقين عيان أو إن شنا هذي لا أو قبل الكمبيوتر كشقين عيان قبل بدن وتجمعينه هو أنا هاي المعرفة شقين كوا سئي كوي maaragtay ku aan u badlaan jirnay ee jaariyadaha iyo waxaan kaas oo gabdhaha la siin jiray shaqooyin aan ahayn oo ka duwan oo gabdho wax maamulaayo oo injineer ah oo gabdho suuqaynta jooga ma sha Allah bay sanadkii hore igeeyeen hool dhan oo buuxa sida awgeed waxaan ugu baaqayaa haweenku de anaga cidii noo roonbaan raacayna adduunku waa hormaray oo ogtihiin ee maxaan ku raadaa ma ahan xilligii gabdhaha la iskaga shaqeysan jiray oo in walba iska taageeri jiraan isaga sacabtii jireen hadda waa xisaabtanay oo gabdhuhu waa ilbixeen marka waxa la idin ka rabaa inaad samteen inaad taageertaan badama ay noo roontahay oo gabdhaha u roontahay oo shaqooyinka u ogoshahay anaga waxa waa ninkan raacna guuleysanay haddii madaxweyne yahay haddii wasiir yahay iyo haddii shirkad yahay haweenku marka xoogooda waa inaad ka faa'iideysataan samteen iyagana waxaan leeyahay ka faa'iideysta gabdhahan waxaan ugu baaqayaa inay hadalkooda iyo sheerarkooda dhammaan inay samteel u badiyaan sababtoo ah waa shirkadii haweenka waa shirkadeennii waa tiinnii aad baa uga mahadcelinaynaa gaarina waa arkaya haddaayo oo maaqaan gabdho inay hadda ku hor ku guulaysteen waxaan u malaynayaa gaarigan ayaan ku guulaysan doonaan u malaynayaa insha allahu gabdhuhu ku guulaysan doonaan gabdho badan oo ganacsata baa jira oo maxaan ku raahdaa shirkado badan oo waxay ii sheegayeen loo diiday ka wasaaradda weyn ahaan annaga haweenka u doodnaa waana taageernaa marka shirkadan la idin diiday oo la idinku casumay oo haweenka qayb ka tahay ba iyo shirkadan samteel waa shirkad maxaan ku raahdaa ay bulshada u siman tahay dadku inay sheerarka wada helaan waa muhiim qof wiil iyo gabar iyo qof qof walba tabartiisa inuu helo muhiim bay noo tahay waana soo dhaweynaynaa bari iyo sanaag sida ay maaragtay iyo karkaar inta badan saa isugu xirannahay oo laysugu kaayo goboladayada laysugu daro iyo sidaad isugu darteen sheerarka waxaan is leeyahay dadkii ay ka buuxsantay oo dhan waxa waaye inay maanta ka faa'iideysan doonaan waa shirkadeenni waa shirkadeenni waxaan leenahay allaha barakeeyo shirkadda waana soo dhaweynaynaa waxaan filayaa sidiina haweenku weli uga shaqeeyaan sanadkan idinlama iman laakiin waa idin imaan doonaa waa mahadsantihiin waa soo dhaweynaa maxaa faadaad baa u mahadsantahay.